mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacay maayirka degmada Burco iyo maayirka xigeenka degmadaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay mudaharaad rabshado wato oo maalinkii shalay ah ka dhacay magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoona ka warramay khasaaraha shalay ka dhashay mudaharaadkaasi, sidoo kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo. Aniga idin la hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagaxeynayey, gaarigii dibdamiska magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taay lagu gubay, dee waxay u ekayd goob colaadeed. Sidaa ay tahay, marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo. Dad baa ku dhaawacmay 9 shacab, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo, looma kasin ila laayo. Harkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara boorar baa ku yaalla, gidaarraa jira. Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka banka iyo kastamka iyo kataliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amarka waxa ku qabaa inuu amarka ku siinayo xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaa rasaasahayn ma hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada Burco deganba dareenkii ay muujiyeen ee siyaasadeed dadkii shacabka ahaa si wanaagsan bay gedinkii hore u gudbiyeen, laakiin gedinkii dambe dee colaad baa jirtay iyo amar ahaa in xarumaha dowladda iyo dadka dowladdu shaqeeyba la weeraro. Taasi dee nabad maaha iyo wanaag, dee dhaawac iyo dhimashona way keenaysaa, dhaawac iyo dhimashona way keenaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa. Dareenkeena sida aynu shalay deganinkii hore aad nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee u sheegateen si lamida cidna idinkama hor istaagin, laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga kulinya ma laha. Waa hanti aa idinku leedihiin kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa dakhraysenba iyo kuwa mudaharaadiyaba isku mid bay ahaayeen iyo bakhaarkan gubayseenba isku qofun bay ahaayeen. Dee ninka gubaya gurigu ku jira lagama soo gaadho baa la yidhi. Dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad ood isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jajabisid oo madaxdaadii aad laysid, dee waxbamaad soo kordhin, colaadna wax kamaad tarin, nabadna ka tagta, ciddii dhaawacantayna waa isla adiga, waxaad jajabisayna waa isla adiga, meheradaad wax u geysatayna waa isla adiga. Caqliga caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa. Waa idin jecelnahay sidaanu amarka ugu bixinay inaanu 4 idin daawanaynay ee markii dambe qofka dhagaxa ugu horreeyay ku dhacay oo aniga ah ayaa naga dhaba. Waxay shalayta burburiyeen ahayd wixii ay jeebkooda ka soo saareen iyo shilinkii yaraaya islaanta salarka iyo xabuubka iibinaysa iyo cashuurta laga qaaday ee ciidanku soo xiray ee albaabada laga soo saaray wixii lagu qabtay lacagtii iyaga lagaga soo cashuuray guryahooda burburiyeenna dhugmatigii guryahooda u yaalay dowladda hoose sidii mulkiyadihii arkifiyadii dowladda hoose ee aanu u haynay haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco. Kuwaan annagu cashuurnay kuwii koo ka horreeyay si cashuurey mulkiyadii loo sameeyey inay shalayto doonayeen inay ama baabiiyaan ama ay gubaan, si xagga Ilaahay iyo xagga ciidanka ka suurtoobi weyday caruurta yaryar ee mudaharaaday si dhagaxa sidatay halkan derbiga dowladda hoose iyo albaabkeeda isaa u haysteenay saa u ruxayeenay soo fuulaya. Caqli maaha ninka ciidankii shalayto wuxuu habadda 99% ku hayay ammaanka si aana uga bixin oo ummadiisa iyo dadkiisa ilaalinaya sidii 2022 Noofeembar 11 sanadkii hore u dhaceen waxo kale inaanay wax u dhicin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan baaq u diraynaa shacabka Soomaaliland meel kasta ay joogaan inay nabadda ilaaliyaan. Wax kasta oo maanta lagu nool yahay waa nabadda. Soomaaliland wax way kala taban jirtay, haddana miiska wadahadalkun baa lagu xaliyaa. Maadaama ay sidaa tahay shacabka, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad nabadda innagaa ku nool, innagay dan inoo tahay, xayawaanka iyo waxay nagu hoos nool oo dhan bay dan u tahay. Marka koowaad, Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waxaa la soo horreysiyaa al-amnu wal-iimaan,
marka iimaanka waxa lagu lifaaqaa waa amniga inta kadib shalay to xaalkan ka dhacay untaharaad degmada burco daraarkaas oo xogaa khasaara geystay oo aan badnayn oo badan hantidii danta guud ama wadooyinkii ahaato ama bilicdii magaalada ahaato oo ay khasaaraha geysteen dadkii shacabka ee mudaharaadayay ee reer burco ee muwaadiniinta ee cashuur bixiyaasha ahaa marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer burco inay horta istaajiyaan waynu ognahay Soomaaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo lagu kala qaybsan yahay dad baa jira aragtiyaha iyo tallaabooyinka xukuumadii qaran ku qaadeen aragtiyo ka soo horjeeda qaba marka inta dareenka qabtay degmada burco ku nool waxa lagu baaqayaa walaalayaal horta istaajiya maanta anagu oo golihii deegaanka ee degmada burca walaalayaal waxaanu halkan u soo fadhiisan oo aan la hadalno inaan marka hore tacsiyadeyno ciddii dhimatay ciddii dhaawacatayna u ducayno bulshada reer burcana si gaara ula hadalno sidaa gaarka ahaan ula hadlaynaa waxay tahay haddaanu nahay golaha deegaanka uu maayarka iyo maayar ku-xigeenku na hoggaaminayaan had iyo jeer islaamka god laba jeer lagama wada qanino siyaasad kasta oo Soomaalilan ka dhacda burca loo soo xawilaa burca dhibteedu ku dhacdaa dhibta ku dhacaysa aynu ka taxadirno innagu dad masaakiina baynu nahay waxa magaaladeena waxyeeladeeda inaynu ka taxadirno ayaan idin kula dardaarmaynaa Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka saab burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121